haddii aad go'aan qaadato gurbaada macdo. Inta aadan gelinba gudboonida gorfaysaaye, ood gunteeda barta waxaa damacday gelowe. Ninkii ka guwayn iyo ninkii garaasha ka dherle, iyo geedka kii tagi jiriyo goobihii kulanka, iyo kii horta guursada qayb la gaaliyaye oo go'aanka damacsan tahay lala gorfeeyaye. Anna galab taban soo gudbiyey garaashadaydiiye, kala garo wixii kugu gafiyo wixii gudboonka. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد برنامج كان أفر دقيقة يقيسك وحموضوع حلقة دين مان تويه الاستقامة سعادة ووقاية توصنان توحى ليدا وبرارة يإلالين بيقيسك وطه بحثي علم بارسي فربضن باتشرا ولسميي oo tilmaamaya in raadka ay ku yeelanayso toosnaanta qofka iyo diinta uu leeyahay qoyskaasi jiritaankiisa iyo waaritaankiisa. In fara badan ayaa buxuustaasi waxay tilmaamayaan mustawaha tadayunka qofku noloshiisa uu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidho inay raad ku yeelato fi sacaada asawjiya. Sidaasoo kale qofku markasta oo diinta uu ka fogaado inuu hoos u dhacayo isku xidhnaantii iyo sii jiritaankii qoysku. Daraasad la sameeyey oo lagu sameeyey 7,350 nin iyo gabadh isguursaday waxaa ay tilmaameen athara tadayun fi lxayaati sawjiya, raadka ay ku leedahay tadayunkiiyo inuu qofku diinta uu raaco oo diinta uu ku dhaqmaa nolosha qoyska iyo sii jiritaankiisa. sidaas awgeed ayaa waxay tilmaameen markasta oo tadayunku uu kordho oo qofka diintiisa ku dhaqanka diinta uu kordho, in khafada mustawa dalaaq, waxaa hoos u dhaca mustawaha furitaanka. Laakiin markasta oo qofku diinta uu ka baydho, waxaa arrinta noocaasi ay keenaysaa inay uu dalaaqii iyo furitaankii inuu farabato. arrinta noocaasina qur-aanka ayna tusinaya, ilaahay jalla wacalaa wuxuu ihi waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa, qofka dikrigayga ka jeesta iyo diintayda ku dhaqankeeda nolol cidhiidhi uu ku noolaanayaa. qoys kasta oo ka leexdo oo ka baydha inay ku dhaqmaan diinta islaamka sideedana u raaca waxay keenaysaa inay noloshoodu cidhiidhi ku noolaato, waxaanay ku dambaynaysaa burburka qoyska. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.